heshiiskii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday mid guul siyaasadeed u horseeda Soomaaliland. Saddex qodob oo qarsoonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qalinka ku duugay kulankii Jabuuti ayaa noqday kuwo si lama filaan ah u beddela mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliland. Waana dhacdo ay diblomaasiyiinta Soomaaliya si weyn uga qoomamaynayaan, taasi oo dabar weyn ku noqonaysa dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo dacwadaha ay caalamka u kala dirayaan. Haddaba maxay ahaayeen saddexdan qodob? Sidee ayaa si looga saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa. ciyaar diblomaasiyadeed oo fajaciya aan fariir gelisay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ka arrimiya ayay la yimaadeen ciyaartoyda dhinaca arrimaha dibadda ee Soomaaliland, taasi oo muddo dheer laga soo shaqaynayay. Kulanka ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi oo u dhexdhexaadinayay madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa Soomaaliland ay wadatay hal qorshe oo keliya, kaasi oo u suurto galay qolada kalena ay hungo kala noqdeen. Fikradda labada dhinac ay isula yimaadeen ayaa ahayd midnimo iyo sida oo kale kala go', taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay laysku hortaagnaa. Diblomaasiyiinta Soomaaliland oo arrintaasi si weyn uga fikirayay muddooyinkii ugu dambeysay ayaase waxa ay go'aan ku gaadheen in si fudud looga saxeexo Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga Soomaaliland, iyadoo oo si weyn looga shaqeeyay sida oo kalena loo soo dhisay siyaasad ahaan sidii ay u suurtageli lahayd. Diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay isu diyaarinayeen midnimada Soomaaliland iyo sida oo kale inay gacanta ku dhigaan masiirka shacabkan gooni isutaagga ku dhawaaqay lana soo noqday xorriyadiisii 1919 kadib markii ay gabood fallo lama ilaawaana kala kulmeen. Dowladdii Soomaaliya oo u adeegsatay saanadii ay markaasi gacanta ku haysay ee loogu talagalay inay ku difaacdo xuduudaha dalka. Soomaaliland ayaa saddex qodob oo aqoonsi dadban ah sii diyaarsatay, kuwaasi oo aan haba yaraatee lala wadaagin warbaahinta iyo sida oo kale dadka shacabka ah. hase yeeshee waqtigan xaadirka ah caqabad iyo sida oo kale laf dhuungashay ku noqday dowladda Soomaaliya waana sababta keentay inuu gilgilo heshiiska ay Soomaaliland la gashay dowladda Itoobiya ee aqoonsiga iyo sida oo kale fadhiisinka ciidan lagu kala bedelanaya. qodobka koowaad ee heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliland u saxeexay ayaa waxa kow ka ahaa inay si madax bannaan u soo iibsan karto saanad militari oo casri ah, taasi oo aanay kaga xidhnayn dowladda Soomaaliya. Soomaalilandna mar kasta oo ay u baahato soo raran karto maraakiib hub ah iyada oo kala soo degaysa dekedaheed. madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi isaga oo aan ka fiirsan midnimana u muuqato qalinka ku duugay. hase yeeshee arrinta kale ee kasii fajaca badan ayaa waxa ay ahayd markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ku duugay Soomaaliland inay si madax bannaan heshiisyo ula geli karto kala duwan kuwa iskaashi, kuwa militari iyo sida oo kale kuwa maalgashi. dowladaha caalamka oo aanay dowladda Soomaaliya waxba kaga xidhnayn waana heshiiska waqtigan xaadirka ah dowladda Soomaaliya ka jahwareeriyay iyo diblomaasiyiinteeda. qodobka saddexaad oo noqonaya aqoonsi dadban oo ay Soomaaliland ka heshay waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu qalinka ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaaliland ahayd waddan madax bannaan oo xuduudo laysla yaqaana leh intii aanay Soomaaliya ku soo biirin 1960 wixii ka horreeyay. waana arrinta suurtagelinaysa Soomaaliland inay hesho aqoonsi caalami ah maadaama oo dowladda madax bannaanideeda ku muransani ay aqoonsatay inay xuduudo cayiman oo laysla yaqaano lahayd sida oo kalena ahayd waddan madax bannaan. saddexdan qodob ayaan haba yaraatee ku jirin warmurtiyeedkii gole kaga kaca ahaa ee lala wadaagay shacabka iyo warbaahinta. waana saddexda saxeex ee dowladda Soomaaliya soo gebagabeeyey sida oo kalena muujinaya inay aqoonsi caalamiya siisay Soomaaliland, maadaama oo ay u madax bannaan tahay heshiisyada caalamiga ah ee ay la gelayso dowladaha kale soo iibsashada hubka iyo sida oo kale inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsaday dowlad madax bannaan inay ahayd Soomaaliland 1960 wixii ka horreeyay oo ay isku biireen labada gobol. tanina waa sababta keentay inay jahjahayaan diblomaasiyiinta Soomaaliya, kuwaasi oo garan waayay wixii ay samayn lahaayeen markii ay maqleen heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasi oo iyaga sheegashadoodii madax bannaanida liddi ku ah, sida oo kalena soo afjaraya muranka madax bannaanida ee u dhexeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya.